shirkadda Haas Petroleum ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku daahfurtay adeega haaska soo ah gaasta cuntada lagu kariyo. Waana munaasabad daahfuritaanka adeegan ee ka soo qayb galay madaxda sarsare ee xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka deegaanka, wasiirka shaqo-gelinta, mas'uuliyiinta shirkaddaasi ugu sarsareeya. Waana ugu horeyn halkaas ka hadlay agaasimaha Haas Petroleum. Waxay lagu qaadatay 3 sano in aan dhisan gareyno sarrada riska halka maanta inoo yaalla ama haalaha gaasta oo ah kuwo magacooda uu u qalmo qaatay guriga iyo xaafadaheennu inay noqdaan ammaan caruurteenna iyo haweenkeenna inaanay ka bixi doonin gaas ku qaraxdada dambe. Waxaanu halbeer ka dhiganay gaasta oo qofku aanu ka warwelin ama gabadhu ka warwelin xilliga ay dhammaanayso oo aad arki karto baaliska kuugu jira haanta gudaheeda shidaalka kuugu hadhay. Taasina wax fudud may ahayn. Waxaa kale oo saddexeeya waxaanu dhisaangaraynay inaanu samayno haamo ay qaadan karaan duwarku oo ay gacanta ku walaaqsan karaan iyaga oo buuxa sidaa aadakaysaanba. iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka deegaanka, wasiirka shaqo-gelinta, guddoomiyaha dalladda Sooyo, taliyaha ciidanka dabdamiska ee Soomaaliland, waxaana dhammaantood soo dhaweeyeen adeegan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Haas Petroleum. In badan baa laga hadlay, aanu dhuxusha ka hadlay, geedka sidii loo badbaadin lahaa, dhuxusha sidii loo yarayn lahaa, sidii innamada miyiga soo shidaya, shaqaaluhu samayn lahaa. Horta wax badan baa runtii waxaan ku waaninayaa ciddii isticmaalaysa in kuu karta iyo sandarka la kala fogeeyo. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiyaha shirkadda Haas Petroleum. Soomaaliland hadda sanadkii lixaad baan ku jirnaa, maalgelin badan baan gelinay, shidaal wanaagsan oo quality fiican baan keennaa. Magaalayaasha muhiimka ah oo waddankan waan wada joognaa. waxaan rabnaa insha allah sanadaha soo socda inaan meel kasta oo shopping center ama magaalo yar oo Soomaaliland ka mid ah inaan stationkeena ku yeelna shidaal nadiif oo fiican gaaska. maanta waxaan ku faraxsannahay in beryahan baa shirkado inay noo keenaan gaaskii dabiiciga ahaa oo lagu bedel lahaa halkii geelka laga shidan lahaa in lagu shito oo maanta la badbaadiyo biyaaddii. aad baan soo dhaweynaa Haas Company inay maartay shirkada soo ku soo biirto suuqa Cabdirashid Cali Barre, Sab TV, Hargeysa.